على فلاغ القصدي قبن قبض أوادي nabaday daawade noloshaada oo idil ilaahay ha nimceeyo nicawda aadmiga kuma sii nagaado qof nasiib la mooye noloshaada qurmaysan naxariis ku dhammayso qalanjooytaan ku qarwaayay quruxdaadaan qaansan roobaad ku qiyaasaa allalaay wuu cajabay nafluhu magaciisoo dhammaystirna waa safwaan xasan aadan waxaanu ku dhashay gobolka saaxil caasimadiisa berbera sannadii 1992 waxa uu fanka soo galay sannadii 2014 hase ahaatee sannado ka hor waxa uu jeclaa inuu fanka soo galo balse waxay u suuro gashay sannadii 2014 markii uu kasoo muuqday showgii ay qabteen xidigaha ama tvga hon cable tv iyo xidigihii saxaafadda nimcasan riye iyo ilaahay naxariisii jannaha ka waraabiya cawke taas ayaa ahayd markii koowaad ee uu kasoo muuqdo shaashad safwaan hala mar labaad sannadii 2017 waxa uu si mug iyo miisaan looga soo muuqday fanaaniinta qurbaha saddex sano kadib soo bixitaankiisii hargeysa safwaan oo ku soo barbaaray kuna soo koray magaalada hargeysa dugsiga hoose iyo ka dhaxana kaga soo qaatay magaalada hargeysa ayagu waa safwaan xasan aadan ku magac dheer safwaan hala waxaan ku dhashay magaalada berbera waxaan ku soo koray magaalada hargeysa oon dugsigaygii hoose iyo kayga dhexe iyo kayga sare waan kusoo qaatay nolosheyda inteeda ugu badnayna waxaan kusoo qaatay magaalada hargeysa saddexdii sano ugu dambeeyay yurub baan joogay fanka waxaan bilaabay 2014 sanadkii cusbaa markuu soo geliyey allah yarxame cawke allahu naxariisa naxariis jannaa rabbi ha ka waraabiyo iyo nimca samriye midna way ka baxday saxaafadda saxaafadda midna uu ka dhintay labadoodaba waan ducaynayaa iyadana ilaahay awlaaddeeda iyo iyo faamiligaga barakaysan hawsiisiadilakin barnaamijkaasaan ku soo galay anigii fanaaniin kaleo fara badan marka markaasaan bilaabay oo iigu horreysay heestaan qaaday oo video ah ku xeeldhaarayaasha kuwa sida aadka u fiiriya korarhka cayilka iyo naacitaanka boriga iyo ku korarhka jidhku waxay sheegeen inaan rajo badan laga qabin fanaankan korarhkiisa ilaa uu inqilaabo xeerka iskaabulada ee uu muddada badan ku soo jiray fanaanka caanka ah ee codka macaan safwaan xasan aadan safwaan hala hala hobol ay heesihiisa aad u jecel yihiin bulshada soomaaliyeed iskuna hadiyeeyaan lamaanayaasha heerka wacan ka mariya jacaylku iyo halbowle wadaaggii gebi ahaan waxaan intaa ku soo gabagabaynayaa ka hadalka safwaan halac waa anigoo ah wareer gooya halkaa daawanaysa waduriya filmis haddii ay tahay markii koobaad aad isoo booqdo fadlan igu soo biir haddaad horey ila joogto hooyada ayaa abaha magowlamaan haddaad igu cusub tahay mahadsanid habeenka iyo maalintaaduba ha ku wacnaadaa macasalaama